soo dhawaada warkaiidnima calansida midia fadlan haddii aad ugu cusubtaha subscribe sare kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey war degdeg oo iminka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa waxay sheegayaan kooxo hubaysan oo sargaal sare oo ka tirsan booliska soomaaliya ku dilay magaalada muqdisho xilli oo kasoo baxaya salaada maqrib. Kooxo hubaysan ayaa halkaas rasaas xooggan ay isdhaafsadeen asiga iyo ciidamada booliska leh. Si kastaba ha ahaatee, sargaalkan ayaa la dilay waxaa la weydaarsanayaa ama la ugaarsanayaa saraakiisha booliska, maadaama maalin dhaweyd banaanbaxyadii sababeen in booliska ay dad masaakiin dileen, kadibna banaanbaxyo aad u xooggana dad caraysan ayaa halkaasi kusoo banaanbaxeen. Warbaahinta ayaa loo xaqiijiyen ilo wareedyo kooxo hubaysan ayaa salaadii maqrib kadib waxa ay dil ka geysteen degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Gaheer oo ku dishay sarakaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo dad hubaysan ay soo weerareen sargaalka ani marka uu kasoo baxay salaadda maqrib. Ninka dilka loo geystay ayaa waxaa dadka deegaanka ay u sheegeen in inuu ka tirsanaa dadka xaafadda, isla markaasina uu ahaa sarkaal sare, kadibna salaadii maqrib uu kasoo baxay masaajid ku yaalla xaafadda Gaheer, isla xaafaddaasina lagu dilay. Magaca sargaalkani waxaa lagu sheegay in lagu magacaabi jiray la unaxariisteen Nuur Gaab, waxaana israsaaseen kooban ay dhex martay kooxdii dilka u geysatay sargaalka iyo ciidamo ka tirsan booliiska dowladda. Inkastoo aan lasoo warinin waxyaabaha ka dhashay weerarkaasi, maadaama israsaaseen xooggan ee ka dhalatay dilka ninkaasi kadib, ciidamada ammaanka dowladda oo goobta soo gaaray ayaa bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan kooxaha dilkii geystay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay askarta ay isku gadaameen xaafadda toogashada ay ka dhacday dilka oo ka dhacay sargaalkan uu deganay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Hodan iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan dilkii iyo howlgalladii xigay, waxaana sidoo kale jirin cid sheegata mas-uuliyadda, ilaa iminka cid sheegata ma jirto. Haddii aan wararka warbaahinta Al-Shabaab fiirina, ilaa iminka sheegasho kama soo bixin. Si kastaba haatee, laga yaabay inay dib danba sheegato wararkayna xiga ayaan kusoo dabin doonaa. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, dad rayid ah oo xalli lagu dilay degmada Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda laba qof oo dad shacab ahaa ugu geystay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina si weyn loogu naxay. Dilka ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Baar Ismaaciil ayaa waxaa la sheegay inuu askariga u geystay laba qofood oo mid ka mid ahi ay ahaayeen haweenay, isla markaasina dadka deegaanka si weyn uga caroodeen. Wararka ayaa sheegayaan askariga wax dilay iyo labadii marxuumba uu soo kala dhex galay muran, kaas oo sababay inuu mar qura rasaas ku furo, isla markaasina halkaas uu gudilo. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo howlgallo lagu baadigoobayo askarigii dilka ka dambeeyey, isla markaasina falka geystay halkaasina isaga baxsaday. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee maamulka degmada Afgooye oo ku aadan dhacdadaasi naxdinta laheyd, isla markaasina dadka deegaanka ay ka argagaxeen. Afgooye oo inta badan weeraro qorshaysan ay ka fuliyaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa had jeerbo ka dhaca falal liddi ku ah nabadgelyada deegaanka, isla markaasina ma aha markii ugu horreysay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dad shacabi halkaasi ku dilo. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii 5,000 oo shilin Soomaali ah oo nin askariya uu ku dilay nin ganacsada ah, isla markaasina masaakiin ahaa goobta laga yaqaanay. Si kastaba ahaatee, maamulkaasi ayaa aad ugu fashilmay in uu qofka dilka geystay soo qabtaan. Durbaba ninkii dilka geystay waa uu baxsaday, ayaa warbixinta lagu yiri. Dhinaca kale, war iminka soo dhacay 9 qofood oo ah markii ugu horreysa taariikhda oo hal mar u geeriyooday cudurka caabuqa 19 ayaa saacado ka hor ugu geeriyooday isbitaalka Martini ayaa iminka lasoo bandhigay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in xalay keliya ay 9 qofood ku geeriyoodeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo halka lagu hayo dadka qaba cudurka caabuqa 19 ayaa goor dhaweyd kusoo shaacisay Facebook-geeda rasmiga ahi. Qoraal ay wasaaradda soo dhigtay barteeda Facebook ay ku tiri, waxaa tacsid diiraanyaalaha u diray inaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaasi oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martini, allah u naxariistee. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in dadkani ay isugu jiraan kuwa hore isbitaalka loo jiifiyey oo la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa 19 iyo kuwa ayaga oo garaab ahay laga keenay isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhintay ayagoo oo aan weli la baarin balse qaba astaamihii cudurka caabuqa 19 markii lasoo gaarsiiyey isbitaal Martini. Ugu yaraan 3 ka mid ah dadkani ayaa xalay laga keenay isbitaalka, isla xalayna ku geeriyooday isbitaal Martini. Wasaaradda ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay ku tiri, digniin, waxaan soo kordhaya bukaanada uu soo ridanaya caabuqa 19 isbitaalada gaarka loo leeyahay uu soo gudbinayaan marka xaaladdu gaarto xeer aan waxba laga qaban karin, taas oo sababtay in la badbaadin waayo bukaanada badankooda oo ay dhaqaatiirta aaminsan yihiin in la badbaadin karay haddii xilli hore lasoo gudbin lahay ama la keeni lahaa isbitaal Martini, maadaama ay kusoo daaheen isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho.
sidaa daraaddeed dhammaan isbitaalada waxaa loogu digayaa in bukaanada leh astaamaha safmareynka ee caabuqa 19 ay ku hayaan waa waajib saaran maamulka isbitaalada inay soo gudbiyaan bukaanada isla marka ay ku arkaan astaamaha caabuqa 19 aysan ku sii haysanin isbitaaladooda gaarka ahi mar ay soo gudbiyaan mar oo xaaladiisa ay tahay faraha ka baxday kadib markii martiini la geeyeen uu halkaas ku dhinto. Tirada ayaa ah tii ugu badneyd abid oo dad gaaraya 24 saac gudahooda cudurkani caabuqa ugu geeriyooday isbitaalka Martini, kuwaasi oo 9 qofood. Waa tiradii ugu badneyd oo 24 saac gudahooda 9 qofood ugu dhinto gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiye Barre oo raba in farmaajiye Khayre ay soo farageliyaan khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle xalay ayaa 2 mooshin oo iska soo kala horjeeda la keenay, islamarkaasina warbaahinta la wareejinayo muuqaalo. Gudoomiyaha Hirshabeelle ayaa waxa uu yiri, waxaan qabtay mooshin laga keenay madaxweynaha Waare. Gudoomiye Barre oo raba in farmaajiye Khayre ay soo farageliyaan khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle, warbixintii ugu dambeysay mooshin laga keenay gudoomiyaha naftigiisa iyo madaxweynaha ayaa warbaahinta la wareejinayo muuqaalo xalay xilli dambe soo baxay, islamarkaasina gudoomiyaha baarlamaanka uu ku sheegay inay Hirshabeelle burburi rabto ay madaxweyne farmaajiye Khayre ay kasoo gaaraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay hoogiisa ayaa ku hadlay khilaafkii sii xoogeysanayay maamulkaasi iyo mooshin uu qabtay. ugu horeyntii gudoomiyaha ayaa ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay soo farageliyaan xiisadda kala dhexaysa madaxweynaha maamulka Mudane Maxamed Cabdi Waare si xal loogu gaaro arrintaasi. Gudoomiye Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa ku eedeeyay Waare iyo ku xigeenkiisa Cali Guudlaawe inay lunsadeen lacago aad u fara badan musuqmaasuqa, islamarkaasina ay musuqmaasuq xooggan hantida shacabka Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in 24 mudane uu ka qabtay mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi, kuwaas oo ku eedeeyay arrimo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodeed. dhinaca kale, wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in maanta xaaladda ay kacsan tahay iyo kala jiidasho xildhibaano ahi laga dareemayo gudaha magaalada Jowhar islamarkaasina la kala iibsanayo. lama oga halka ay ku dambeyn doonto mooshinadaas isbarbar yaacaya ee kasoo socda Hirshabeelle, kuwaasi oo mar kale bannaan kasoo dhigay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Jowhar ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan gabagaba uu yahay muddo xilootoodii hogaamiyaha sarsare ee maamulkaasi amaba doorasho dhow la galayo dhammaan xildhibaanada iyo madaxda sare. Hirshabeelle oo marar badan ay hareeyeen khilaafyada siyaasadeed ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen horumarka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. si kastaba ha ahaatee, mooshin kale oo asigana loo keenay gudoomiyaha goobaad ee baarlamaanka ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa asigana wuxuu qabtay ku dhawaad 6 mudane oo mooshin ka wada gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina kasoo horjeeda 2 mooshin. si kastaba ha ahaatee, khilaafkani ayaa waxa u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka oo meel ahay madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo garab ahay. si kastaba ha ahaatee, 2 mooshin oo iska soo horjeeda islamarkaasina isburinayo ayaa ka socdo Hirshabeelle. xalay ayay ahayd markii uu gudoomiyaha sheegay Hirshabeelle waa burburi rabtaa ee farmaajo kasoo gaar, ayuu yiri. dhinaca kale, isla Hirshabeelle ayaanu ku jirnaa hejeeso oo shaaciyay tirada lacag ee ku bixisa mooshinka Hirshabeelle iyo cidda dirtay, islamarkaasina canaan xoogan soo diray. xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo waraysi siiyay idaacadda Kulmi ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka cusboonaaday Hirshabeelle, kaasoo u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. xildhibaan Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda shisheeyey ay burburin ku hayaan maamulka Hirshabeelle waa sida uu hadalka u dhigayay. wuxuu tilmaamay in dhaqaale ay bixiyeen oo loogu talagalay la dagaalanka caabuqa 19 loo isticmaalayo mooshinada iska soo horjeedo ee haatan ka socda magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Mr. Jeeshow ayaa dhanka kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri, nasiib darro ka weyni ma lahan 500 kun oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay caabuqa 19 in loo isticmaalo xalay laaluush xildhibaano. lacagta shalay ayay Jowhar gaartay, xalayna waa baxday dowladda federaalka, ahna maalin dhow ayaan u sheegay inay lacag kaash ahi aysan siinin maamulkaasi. xildhibaankani ayaa xusay in madanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda maamulkaasi looga baahan yahay inay fiiriyaan danaha shacabka kana tanaasulaan waxyaabaha gaarka ah ee ay isku hayaan si loogu gudbo khilaafka haatan jiro ee maamulkaasi xareeyey. ugu dambeyntii, Daahir Amiin Jeeso ayaa garabka ku dhuftay inay Hirshabeelle u baahan tahay badbaadin iyo hore loo dhaqaajiyo si ay ula tartanto maamulada kale ee dalka ka jira.
hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel sare uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Cismaan Barre oo labaduba laga gudbiyey mooshinna iska soo horjeeda oo mid kastaba doonaya inuu ka guuleysto midka kale. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdaasi ayaa aad u kacsan isla markaasina gebi ahaan waxaa macquul ay tahay in ay burburtay Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa maanta kacsan, xildhibaanada waa la kala gadanayaa, sheekadu aad ayay u kacsan tahay. Mooshin laga wada guddoomiyaha baarlamaanka iyo mooshin laga wada madaxweyne Waare iyo saaxiibkiisa Cali Guudlaaba ayaa isgarab socday. Si kastaba ha ahaatee, baaqa waa isdaba jooga. Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay soo dhexgalaan ama mooshinkaasi ay isku yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayaa la arkayaa ayagoo 20-20 u shiraya. Taasi ayaa keenaysa in caabuqa 19 sidoo kale cabsi xooggan laga qabo. Guddoomiyaha labaad ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay gurigeyga ayaa 20 qofood oo xildhibaana igu yimaadeen, ayuu xali muuqaalku yiri. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaaba cabsi weyn laga qabaa in cudurka caabuqa 19 ay sii kala qaadaan.